walaalahay qaybtan waxaan ku baranaynaa this that and those ayaan ku baranaynaa hadii la yiraahdo walaalahay insha Allah marka walaalahay halkan waxaad aragtaa nin baa taagan a man and this waxaad aragtaa this kan markaan ku dhaho waa wax ii dhow ma garatay oo hala wax ii dhow af soomaali kan markaan ku dhaho waa wax hal ah haddana aanay iga fogeyn mujada kan aan gacantaydu gaari karto kan nin kasta walaalahay kan mujada this waa kan waa wax kuu dhow oo singular oo keliya walaalahay insha Allah this kan aan maxaa dhihi kartaa tan iyo kan macnaha ma fahmino gabar haddeeta waa tan wixi lab hadduu yar waa kan ma kasta walaalahay insha Allah sababo this waa wax kuu dhow insha Allah oo hal ah hadda labadan haddaa fiiriso way ii dhow yihiin gacantayda hadday tanta way gaartaa so this kuwan mujeda waa wax laba ah wixii macnaha oo labo ama kasii badan mujeda waxaan dhahnaa waxa weeyaan kuwan kan ma dhihis kuwan baad leeda marka kuwan marku dhahay this way ku dhow yihiin very close waxaan kaa fogeyn ya this marka tilmaamaysan gacantaad u fiiqaysaad this aleed afka this taas kimis ku jirno gacantaad waa inay fiiqdaa gacantaad waa inay tilmaanta wixii this marka waa sabto marka u sheed hadaf Soomaali kuwan marka leed waa tusaysa magta kuwan gacantaad ugu fiiqaysaad leed kuwan bayle marka saasan ka raba marka isticmaalisi this hadaa tir waa inaad gacan fartaad waa inaad ku taagta meeshii aad in hadalkaagu socdo insha Allah walaal insha Allah so hadda maxaan ku soo baray this jamaci waa maxay this bal hadda now aan aragno wax naga fog aan arko insha Allah marka hal wax oo ka fog waa maxay that kaas mujadda aniga gacantayd waa tan please mujadda ilaa halka way iga fogeyeen mujadda ku hormaart inay soo dhawaayeen hadda kan aad ayuu kaaga fogeyeen markaas so that means that waa maxay waa kaas wax ka fog fartaad fiiqaysa kaas markasta walaalay kaas markasta walaalay mararka qaarkood waxaa jirto miiska weyn aan fadhiyo kale wax markay ii dhowyiin wax markay xoogaa iga yara fogyihiin waad isticmaal wixii haddaad gacantaad aada u qabto waa gaartaa laakiin markaad laba wax isku barbardhigaysa ma arta kan iyo kaas waad isku barbardhigt wixiina waa ku wada dhowyihiin ma kaste laakiin haddaad rabto wax kaa fog aad tilmaanto waa kaas ya haddii waxa miiskii tagiso laba kombyuter baaisa kombyuter halkan iyo haysta kombyuterka iyo kale waa kana this computer and that computer waa mujada labadan miiska dhinac inay cay ka saarin markasta walaal midna wuu ii sukeeya midna wuu ii yara fogeeya markasta walaale waa isku mid waa loo isticmaali kartaa not inaad wax aad kaaga fog kaliya inaad isticmaali kartaa ya walaale wax markaad labo isbarbar dhigaysid yes aad tiraad kan iyo kaas af soomaali ka cabrad af soomaali maxay kan iyo kaas dadkiina af soomaali ka seenin ayna ku wareeraan dadkiina af soomaali ka seen waad si sahal baad fahmi kartaa walaale ya insha Allah marka kan waa hal marka wax jamac oo kaa fog nama sidee baan u akhrinaa english af soomaali waa kuwaas marka englishkana aan aragno walaalahay haddii aan yiraahdo waa kana those kuwaas hadda intan maxaa baratay this kan that kaas those kuwaas ya walaal intaa xiji oo ha iloobin hadda waxaan yeelaynaa sentence baan ku daraynaa insha Allah walaalahay marka walaalahay sentence aan ku dara fiiriya this is a book kani waa book mujad this waa kaliya marka waxa kaliya markuu yimbe maxaan isticmaalnaa is ya marka noun-kana maxaan isticmaalnaa a book this is a book no different hadday waxaan soo baranay this is a book waa singular maxaan isticmaalnayna waa kali waxa isticmaalaysa is also hadda maxaan ku dhaa kaliya markuu magac yahay maxaan dhahdaa a book a book eva mesh quarta marte so this is a book kani waa book ya walaalahay marka inta fiiri this waa jamac maxaan isticmaal waxa vb maxaan isticmaal are marka hadda waxaan baranay vb wax present past wax present hadda lagu yeyn baranayna marka so is are waa present not past wax tagay ma ya walaalahay insha Allah marka taasan baranayna marka walaalahay fiiriya these are books kuwan waa book yaal marka books magaca buuga ah maxaad artis noun in esraay nownka eska suu qaata mu kusoo baray waa kusoo bar walaada xasuusta books es baad raacday maxaan ku dhaa vbga jamaca maxaan qaadanay are so these are kuwani waa books waa buwaag yaal that is a book kaasi waa book kaas haddaan kuna waa oo
also waa single waa wax kaliya. marka muxuu qaadanaya isbuu qaadanaya abuugna muxuu qaadanaya just a book because why is a because waa singular waa wax kaliya walaalaya marka jamic aan aragno those are books جمع muxuu qaati are those are books marka walaalaha haddaad xayar aad fikirto ya casharadii hore aan soo barno kale haddaad fiirso waa isku mid wax present marka la hadlay singular iyo jamac doesn't matter waxaad ka hadlaysid markasta wixii isku siba u dhacaya markasta walaala insha allah this is a dime hanson this is a man this is a boy waxaas oo dhan ma soo akhrinay jamici ma soo kala barnay walaalaha waa isku mid insha allah don't macnaha confuse asaga dhigan waxa isku fiir kani kan isku fiir waxa meesha u socdaan fahan then wixii waad fahmaysaa insha allah laakiin adoo aan fahmin hadaad ka dhaqaaqdo then waad wareereysaa markasta walaalay marka fikir kani waa maxay waa noun maxaad aragtay inuu israacsanayn maxaad ogaanaysaa inuu yahay singular noun inuu yahay markasta halkan waxaad aragtay as baad aragtay maxaad ogaanaysaa inuu plural yahay uu jamac yahay walaalay markasta as baad siisay ya maxaa sa koray are maxaa sa kore ku baray marka ee aragtidaan ku dhahay maxaa ka dhow noun baa ka dhow magac baa ka dhow magac baa ka dhow markasta walaalay marka this is a book kani waa book these are books kuwani waa books that is a book kaasi waa book those are books kuwani waa book ya one more time ma akhrina walaalay please ila akhriya this is a book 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 ya walaalay these are books these are books these are books these are books ya walaalay that is a book that is a book that's a book that's a book that's a book those are books those are books those are books those are books marka walaalay aan aragno isagu oo aan ku dariyo diidma aan ku dari insha allah ya oo negative aan ku dari insha allah aynu baran hadda la yiraahdo casharka soo xiga insha allah